أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دواد ورار كدورنمي على سيدة ميديا فضلاً هاد نوغو عصبتها سبسكرايب ساركو ميل كفرو داو ورار كيوغو تنبيي واد دورنمي تلادا أخو دبا حساسي هاي نوصة سعودة فضلاً نلاتشوك حوك حساسي يا حسن شيخ محمود أو كهاد لي سببتا كانت هيدو قينت كينيا أيكا ودقو بالكاسي madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si faahfaahsan uga hadlay sababta keentay in duqeymaha ciidamada Kenya ay qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ay ka fuliyaan gobolka Gedo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duqeymaha Kenya ugu hadlay doob ay si online ah u qabteen warbaahinta garowe online oo ay ka qayb galeen ku dhawaad 1000 qof oo isugu jira madax hore kuwa hadda xil haya siyaasiin iyo aqoonyahanno isagoo ka jawaabaya su'aalkaaga timid mid ka mid ah ka qaybgalayaasha kuna saabsanay duqeymihii u dambeeyay ee rayidka ku dhinteen laguna eedeeyay ciidamada Kenya ayuu Xasan Sheekh ka hadlay arintaasi oo kaliya uusan xal waara ku iman karin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aysan jirin sabab loogu cudur daaran karo duqeymaha ay Kenya fulinayso balse wuxuu tilmaamay inay jirto siyaasad xumo loona baahan yahay in xalka laga raadiyo hagaajinta siyaasadda horey waan uga hadalnay haddana waan ka hadlaynaa laakiin cambaareyn kaliya xal kuma imaanaysa duqeymaha Gedo waxaa keenay waa siyaasad xumo siyaasadda oo la hagaajiyo ayuuna xalka ku jira ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud taas oo ula jeedo madaxweynaha waqti ka dhacay farmaajo in oo siyaasadda hagaajiyo diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Kenya ayaa saddexdii bishaan duqeyn ka dhacday gobolka Gedo waxa ay ku dileen dad shacab ah oo isku qoys ahaa kuwaas oo ahaa caruur iyo hooyadood waxaana falkaasi aad u cambaareeyay dawladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ciidanka Kenya aysan duqeymo ka geysan karin gudaha Soomaaliya dawladda Soomaaliya ayaa duqeyntaasi kadib sheegtay in midowga Afrika ay u gudbinayso dacwad ka dhan ah ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya balse waxaa hadda muuqata in ay labada dawladood isku soo dhawaanayaan dawladda Kenya iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyay inay dib u bilaabaan xiriirkooda diblomaasiyadeed oo go'na bilihii u dambeeyay waxaana la filayaa in dib loo furo safaaradaha labada dawladood dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay qarax lala eegtay ciidamada Itoobiya ee ku sugan duleedka magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dadka deegaanka ayaa sheegay in qarax lala eegtay gaari ay Soomaalidu taqaano oral oo saarnaayeen ciidamo military ah oo ka tirsan kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM waxaana qaraxu ku qabsaday halka loo yaqaano buurta qowlo oo ku dhow baladweyne qasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxa oo ka soo gaaray ciidanka Itoobiyaanka ahaa qaraxii gaarigooda lala beegsaday waxaana xusid mudan in qaraxa kadib ay ciidanka fureen rasaas aad u fara badan ciidanka la qarxiyey ayaa ku sii jeeday saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin halka loo yaqaano janta gundisha ee gobolka Hiiraan iyadoona mas-uuliyadda qaraxaasi dhacay ay durbadiiba sheegatay kooxda Al-Shabaab si kastaba Al-Shabaab ayaa marar kala duwan sidaan oo kale qaraxyo miino ula eegatay gaadiid ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan AMISOM gaar ahaan kuwa Itoobiya waxaana mararka qaar dhinacyada dhexmara dagaal aad u qarar si kastaba ha ahaatee ilaa iminka maysan xaqiijin ciidamada ammaanka ee baladweyne qasaaraha inta uu la-eg yahay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah Sadaq John oo gaadiid dagaal kala degay magaalada Duuse Marabi wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxay qalqal xoogan ayaa magaaladaasi laga dareemayaa waxaa shalay ka degay magaalada Duuse Marheeb gaadiid dagaal iyo ciidamo hubaysan oo watay General Sadaq Umar Xasan oo loo yaqaan Sadaq John wali si cad looma oga waxyaabaha keenay in Sadaq iyo ciidanka uu watay ay gaaraan caasimada dowlad goboleedka Galmudug taas oo durba saameyntiisa xalay laga dareemay magaaladaasi qof ka mid ah xoghaynta Sadaq John ayaa sheegay in arrimo siyaasadeed Duuse Marheeb ugu tageen taas oo shaki badan abuurtay durba socdaalkiisa warbaahinta ayaa ogaatay warar sheegaya in Sadaq uu taageero u muujinayo musharax ka mid ah kuwa madaxweynaha oo olole doorasho xildhibaanada uu doonayo in kuwa uu rabo ay guuleystaan isla markaasina halkaasi uu u tagay sida uu taageeri lahaa isla markiiba waxa uu bilaabay kulamo siyaasadeed taas oo la leeyahay waxa uu rabaa in xil sare ka helo musharaxa uu wato haddii uu guuleysto Sadaq John oo mar soo noqday taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir ayaa bishii Abriil 2012-keedii waxaa laga qaaday xilkii kadib markii uu isku dayay inqilaab fashilmay in uu ka badbaadiyo dalka isla markaasina madaxweynaha waqtigiisa ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka hor yimid kadibna uu hor istaagay kulankii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee la doonayay in muddo 2 sano ahi loogu daro Farmaajo intaasi kadib waxa uu General Sadaq John bilaabay dhoola tus ciidan iyo waxyaabo jabhad u eg isagoo aag ciidan ka samaystay xaafadda loo yaqaano Shiirkolo ee degmada Hodan wixii markaasi ka dambeeyay waxa uu noqday mid saameyntiisa bannaanka timid
isagoo saadax ka qayb galay dhamaadkii abril dagaal ka dhacay agagaarka dalcada Cabdiqaasin xilligaas oo ciidamada harmaad ay weerar xoogan ku qaadeen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame halkaasina uu ka difaacay general saadax John lama yaqaan murashaha ay fiilada siyaasadeed isku xirteen iyadoo laga yaabo in xisbiga wada jir hoggaamiyihiisa ay heshiis hoose galeen deegaan ahaan sargaalkaani ka soo jeeda cadaado ayaa ka mid noqday shakhsiyaadka ugu raadinta badnaa dhinaca baraha bulshada labadii bil la soo dhaafay waxaa laga yaabaa inuu xil weyn helo dowladda soo socota haddii farmaajo shakhsi aan ahayn guuleysto si kastaba ha ahaatee waxaa loo badinayaa inuu gacansaar xoogan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame filla soomaaliya waxaa ka jooga ciidamo harmacad waxaana macquul ahay xildhibaanada soo baxaya inay halkaasi qalqal geliyaan hase ahaatee saadax John ayaa halkaasi tagay ciidamada harmacad haday isku dayaan in xildhibaanada iyo odayaasha halkaasi joogay afduubtaan inuu halkaasi ka dhiciyo dhinaca kale dhismaha waddada isku xirta muqdisho iyo balcad ayaa si habsami le u socota iyadoo maalmihii u dambeeyey la bilaabay in qayb ka mid ahay waddadaasi la saaro laami casri ah waxaa socda dhismaha ilaa 13 kilomitir oo laga bilaabo agagaarka ikis control balcad kaasi oo ka mid ah dhismaha waddada isku xirta muqdisho iyo balcad dhismaha waddada oo muddooyinkii dambe si habsami le u socday ayaa waxaa maalgelisay dowladda qatar oo saaxiibo dhow la ah dowladda federaalka soomaaliya dowladda qatar ayaa sidoo kale hore u bixisay mashruuca dhismaha waddada isku xirta muqdisho iyo afgooye waddada laamiga ah ee bilowgeeda uu socdo ayaa wax badan ka tari doonta isku socodka magaalada muqdisho iyo degmada balcad dhinaca kale magaalada gaalkacyo iyo gobolka mudug ayaa shalay waxaa xukun lagu riday dad gaaraya ilaa 18 qofood oo dhammaantood ah rag sida ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee mudug ku dhawaaqday 17 ka mid ahay raggaani ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ahi halka qofka 18aad lagu xukumay xabsi daa'in ragga xukunka lagu riday ayaa lagu soo eedeeyey inay dad gaaraya ilaa 300 oo qof ku dileen magaalada gaalkacyo iyo qaybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada maamulka Puntland dadka lagu soo eedeeyey inay laayeen waxay isugu jireen xubno ka mid ahay dowladda iyo shacab rayid ahi ragga la xukumay ayaa ka howlgalayay Puntland muddo 13 sano ahay ragga xukunka lagu riday ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab islamarkaasina ay u qaabilsanaayeen dilalka iyo qaraxyada laga geysto gudaha deegaanada maamulka Puntland dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.